maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland oo isagu maalmihii u dambeeyay wadaay dadaallo kor lagu qaadayo horumarinta magaalada Gaalkacyo iyo dib u soo celinta ayaa waxaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya guddiga isxilqaanka dhismaha wadooyin laamiya oo laga hirgelinayo xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo waxa ay maanta dhagax dhigeen dhismaha wada laami cusub taas oo hab isku tashi ah looga hirgelinayo Gaalkacyo munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato waxgalad iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ugu horreyn waxaa madasha dhagax dhiga wadadan laamiga sida isku tashiga loo dhisay ka hadlay guddiga isku xilqaama dhismaha wadada isku xiri doonta RGF ilaa isbitaalka dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo taas oo ah wada aad u dheer maanta waxaan halkan u nimid in aan dhagax dhigno wadadii macnaha hore loo dhaxlay inaan ka taagno tabeelayaashii loogu talagalay in ay lagu ururiyo dhaqaalahooda iyo meelihii ay ka bilaabmi lahaayeen waxaa nagala soo qayb galay maayarka degmada asaga ayaa noo dhagax dhigay sidaas macnaha waa gacantii ugu horreysay oo ay guddigu ay bixiyaan oo jeebkooda ay ka bixiyaan dhaqaalihii ugu horreeyay baan ku bixinay taas oo ah in aan xooggeena iyo maalkeena iyo waqtigeenaba aan ku bixino wadadan inaan diyaar u nahay tilaabadii koowaad oo tabeelayaashii wadada Hirjiife in la mudo ayaa inoo suurtagalay barnaamij isku tashiya isxilqaama baa shaqada ku socotay degmada iyo mas-uuliyiinta ku shaqada lana ay dabada ka taagnaayeen maanta waxaa inoo dhaqaaqay shaqadii koowaad sidaad u jeedaan tabeelayaashii baa la muday waxaan rajaynaynaa si wada jira inay shaqadaas u dhaqaaqdo qolo walbana ay doorkeeda qaadato suuragashay inaan taagno tabeelayaashii ilaa dhagacadda laamiga meesha uu kaga dhaco wadada Cirjiifa ilaa laamiga aeroboorka inta u dhaxaysa wadadaas oo dhan 4 kilomitir dhaqaalaha galayana laga rabo isku tashi bulshada inuu ka yimaado waxaanu leenahay ummadda muslimiinta oo reer mudug reer Gaalkacyood Puntland Soomaaliya iyo muslimiinta dhammaanteedba waxaanu codsanaynaa in sadaqa jaariya ku taalla halkaas in qof walba wixii uu karaankiisa oo ama waalidka ula baxo ama naftiisa ula baxe inuu ka qayb qaato duqa degmada Gaalkacyo Puntland Xasan Maxamed Jaamac ayaa isaguna ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha wadada sidoo kalena loo baahan yahay in cid kasta ay kaalin iska saarto sidii looga wada qayb qaadan lahaa horumarinta degmada Gaalkacyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga sharafta badan ee isxilqaamay ee wadadan dhismaheeda uu istaagay quruxsataan wadooyin samaysataan gaar ahaana kuwa guryihiin agtooda mara aad baad ugu mahadsantihiin jazaakallaa khayr ilaahay baa idinka abaalmarinaya mahadcelin kadib waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Gaalkacyo ugu baaqo in ay hawshan qayb lixaadla ka qaataan ciddii tabarucaad la diyaar ah ay cid kasta oo degan degmada waxaan ugu baaqaynaa inay hawshan taageerto waa hawl khayriya ah waa waddo oo wixii lagu bixin jiray sadaqa tijaariya weeye Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.